muuna yoonis aadan waa hooyo dan yara oo uu ka xanuunsanayo wiil yar oo ay dhashay kaasi oo uu saameeyey xanuun muddo badan baaralaysil ka dhigay isla markaasina mararka qaar uu naqas ku gebi ahaanba ku dhegayo isagoo halis gelaya qoyskani dan yarta ah ee hooyo muuna yoonis aadan oo ku nool magaalada gebiley oo aan ku buuqanay hoyga ay ka degan yihiin magaaladaasi ayaa waxa ay sheegtay in dhakhaatiirta dalka oo ay gebi ahaanba geysay ay sheegeen inaan ilmaheega dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin iyadoo ummadda islaamka ah ka codsatay inay ka caawiyaan sidoo kalena waxay sheegtay inay tahay hooyo la xaadla oo aan awoodin dhibaatada ka haysata wiilkan yare ay dhashay waxaana ummadda muslimiinta bisha barakaysan ee rabadaan awgeed ay ku codsatay inay ka caawiyaan sidii ay dhakhaatiirta dalka dibaddiisa u geyn lahayd ilmaheegani ka xanuunsanaya hooyadani dan yarta ee ku nool magaalada gebiley haddaba ummadda islaamka waxaa laga codsanayaa inay caawiyaan wiilkan yar ee xanuunsanaya walaal dar ilaahay u soo caawiya si idinkana ilaahay idinku naxariisto hayr iliyaas baa la yidhaahdaa anuu hooyo muuna yoonis aadan baan ahay wuu iga xanuunsanaya muddo laba sana iyo bara waxaan doonayaa inaad isoo caawisaan fadliga ilaahay inaad igu soo caawisaan insha allah dhahaa waan geeyey dhakhtarada dalka in badan baan geeyey dabeetina dibadda ayaad geyn doontaa bay igu yidhahdeen ugu sokaysa aad isoobay saasay igu yidhaahdeen adoo autism bay igu yidhaahdeen laakiin weli ma hubin oo dee dhakhtar weynoon ku hubiyo weli ma geynin marmarsa naqaskoo kalaa ku dhaga oo hinta naqaskoo kalaa ku dhaga waxyaala bada xanuun oo dhan oo ma adkaysan karaba jidhkiisa qalal buu wuxuu sameeyaa markuu ooyo oo kale ayuu sameeyaa inuu saa oo kale qalalo oo kale haa ayuu sameeyaa marka maasha allah de ilaahay bisi hooyo dan yaraan ma waan aboodi kari waa intaa in ka badan inaan dhakhtara intaa dalka dibaddiisa inaan geeyo marka insha allah in lasoo caawiyo ummadda muslimiinta ayaan ka codsanaya saas umaan ula soo jeeda habeen iyo maalin oo nula sara taaganahay dhibaato badan ba wallaahi iga haysata waayo anigoo dee hooyo danyara kuwii kale la rafaaday marka haddana ka rafaadkiisii gal waxaan doonayaa insha allah in ilaahay idinkii laysoo caawiyo ilaahay idin bishaa rabadaa khayrkeyga ilaahay khayrkeyga ha ina siiya sikiriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gebiley